inkastoo dhulka Soomaalidu ogaadeen iyo uu yahay mid ka qatan horumarka uu adduunku gaadhay, haddana gobolka Afdheer wuxuu ka mid yahay meelaha ugu liita marka la eego dhinacyada isgaadhsiinta, caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha aasaasiga ah. Jidadka oo ka mid ah isgaadhsiinta ugu fiican ee shacabku ay u baahan yihiin ayaa ah mid aad ugu liidata gobolka Afdheer, mana jira jidad lagu kala gooshi karo degmooyinka gobolka iyo gobollada dariska la ah. Waddada keliya ee gobolka dhexqaada ayaa ah midda Jega ee isku xidha gobollada Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan, taasoo xilli xaadirkana ah mid go'an ay gaadiidku toban yihiin. Jidkan oo markii horeba ahaa mid aad u liitay oo gaadiidku ay ku dhib qabeen ayaa ka go'ay tuulada Dhirindhir ee dhacdar bartamaha gobolka Afdheer, halkaasoo buundadii ku taalla ay go'day 5 sano ka hor. Raxmada Allaah oo aad ugu caratay gobolka ayaa sababtay in gebi ahaanba buuxsamo jidkii garabqaadka ahaa ee gaadiidku ay qaadi jireen, waxaana gebi ahaanba kala go'ay isu socodkii gaadiidka ee gobollada Shabeelle, Afdheer iyo Liibaan. Ma jirta dowlad ka waraysa jidkaas oo shacabku aad ay ugu dhiban yihiin, waxaana buundada Dhirindhir go'nayd muddo 5 sano ka hor ah. Shacabka Soomaalida ogaadeenya ayaa aad ugu baahi qaba madax u shaqaysa oo aan ka shaqaysanin, taasoo ah rajo ay shacabku hadda samir ka qaateen. Ma aha buundada Dhirindhir oo keliya ee waxay dhibaato ka jirtaa meelo badan oo deegaanka Soomaalida ah, haba u sii darnaadaan gobollada Afdheer, Liibaan iyo Nagob, kuwaasoo u muuqda deegaanna ku yaala dhul dowlad la'aan ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Hargeele ee santarka Dhirindhir. Runtii Dhirindhir waa degmo aad u ballaaran, waxaana isku xira waddada Jayga ah ee ka yimaada Hargeele iyo Dolobaay ama Dolo Adooba aado ee gobolka Liibaan isku xiro. Runtii waddadan oo saaran magaalada korkeeda, buundadi weyneyd ee magaalada Dhirindhir ayaa si toosan waxay u go'day. Runtii ilaa hadda wax hagaajiyeena ma laha. Meesha waxaad ku aragtaan waddada dheer, waddada weyneyd oo maanta aad baabaaday. Halkan shacabkii waa aad ugu rafaadsan oo waxa waa biyihii oo biyihii muxuu ahaay saa u jaray. Ilaa haddana wax ogna midna ma laha. Runtii waxaan rabnaa muxuu ahaay qof kasta waa dareen leh intuu muxuu ahaa inuu ka fikiro. Ilaa haddana wax ka taqaday ma laha. Mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmada labaduba ma imaadaan. Kuwii kiilalkana iska dhaaf war kama hayaan. Warbixinta ay u gudbin lahaayeen kuwii gobolka ama kuwii degmada u gudbin lahaayeenna oo ma gudbiyaan. Magaaladana dhibaato badan baa ka jirto. Isku xirkii gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheerna wuu kala go'ayba. Runtii waxaan rabnaa qof kastoo mas-uul sheegan hayo iyo qof kastoo ka dhaqan hayana inuu gurmad rasmi ah loo keeno magaalada Dhirindhir. Runtii Dhirindhir muxuu ahaay shacabka ku nool iyo dadka noolba intuba waddadan ayaa la isticmaali jiray, ilaa Hargeelaal la isticmaali jiray. Buundadan way go'an tahay. Sidoo kale waxaan loo sheegay in magaalo lafteeda xataa biyo fara badan ay kasoo galaan kor kasoo galaan, laakiin wax biyo ka moosa xataa aysan haysanin. Laakiin waxaa la jeeba oday ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Dhirindhir. Runtii waxaan rabaa muxuu ahaay inuu sidan xaaladda ay ku sugan tahay inta bilood iyo inta sano ee haydna inuu noo sheego insha Allah. Adar ku soo dhow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa sidaas uu sheegayo mas-uulkaas. Waxa weeye anigu waxaan ahay oday jooga santarka Dhirindhir. Buundadana waad aragtaan. Dhibaatada waxay dhacday ilaa gugii afraad ayay dhacday, gugii saddexaad baan wadaa ilaa iyo maaragtay 4 roob ilaa 5 roob way maaragtay meesha way go'an tahay. Waxaa jirta dad oo hataa sidan hadda caru dadka maraya aad aragtaan, dad uu yaxaas ku cunay baa jira oo maaragtay ku halaagay. Kolley dowladdu ma ayna waxba kama ayn qabanin, annaguna maaragtay waa joognaa. Waana isku xidhki Dolo Addo ilaa Dolobay iyo Hargeele, halbawlihi ugu weynaa weeyo. Waxa weeye dad badan baa shacabka xataa uu kala go'an yahay deegaanka ahaa oo meesha dhibaato badan ku qabsatay markay biyuhu imaadaan, ku waayey naftoodii, laxaadkoodii ku waayey. Meeshaana meel hadda maaragtay wax laga qabtay ma aha. Sidii la rabay in wax looga qabto dowladda ugama ay qabanin. Waxay ku dhacdayna anagu ma garanayo, dad shacab aan nahay meesha ku nool. Marka hadda mas-uuliyiinta nala joogta sida ay sheegeen wax jira weeyo, annaguna waan ognahay. Dowladduna kolley intii ina way ogtahay ina ma oga laga yaabaa, laakiin intii ogeydee la rabay inay intaan ogeyn gaadhsiiyaan ma aysan gaadhsiinin. Bal ka waran waddadan hadda meeqa gaari baa ku jirto oo hadda muxuu ahaay ilaa hadda laisku ber leeyahay? Gaari ka imaado xagga iyo Dolobaay ama ka imaado Dolo Addo ka imaado Liibaan ka imaado ma gudbi karaa mise halkaas maxaydiba alaab loo wareejiya? Meeqa gaari laakiin ku jiro buundada hadda ka hor gaarigan hadda gawaaridii markay marka biyo horta waxay ku dhacaan webigay galaan, waa togog bay ka imaadaan. Marka togoga meesha webiga kaga dhacayeen intayna gaarin, hadda waxaa ku jirta meesha la yidhaahdo Banka iyo Gumar, laba gaari baa ku jirta oo waday barandho aad u fara badan, oo maaragtaye barandho aad u fara badan waday
إلا على قوس حسابي ميزانية ده تدوب بقول أو كن إني أي ودين حنتدور هل كان يكون هالأكسنتي بيهنا هل كان كوجاري لوجي هل كحاجات عن أي مري الحيان حاجة كلام إنه كجاي بعض الكروب أو تلوجي يكون فتهن وحتى بندر نسنت هاي الخسارة ده من جاي ده بعطلة ما إمعتن مركة ده بعطلة هو حيكون إمعتي بندر أفر ترحب عن وح أركي وح وحقيقة بتأنا جرين أي ده بعطلة هو إمعتي أفر سنة جوان أفر سنة جوان تهاي أفر رب جوان تهاي أفر رب جوان تهاي جوجي صدق على بيها بدنا أيه قاضي يلا بده يرد يلا يصدقه عشان بيقولي وقعدت جوجي أيه قاضي لا شم مرك رب لي هذا أيه قعدت نبعتنا أنا ونبعت الشعب كهيستا هنتي بدنا ويكون تي أضد بدنا بيخسروا يكون قارين ضد بدنا بالحد كده يكون أي هذا وضع ركض عندك الشعب كه لا تلتلا يو وعندك يوسع للدولو بيع ما دولو أدو أما دتي دولو أدو كه ما ضي بقى وحاول تجي هي جبت لك سكلا هرجل الأسعودي أما قبل ذلك الأسي كل شيء لها أي هلك أو حيكون على إن أي جن هلك أو تد لقود الضلاع هدي هبين كهلك كلبري العين كنعية ورابع النفط مارتي عن الأوكو سوين بيسك أوكو سوينين وحن أوبا حن هاي دتك كذا كان هي أرمها هاس إن نلسو قاران جرجال تقدر هو بندا أسي وحلو قبلها ولي مجلس بندا أنت وضد الهجاجي واحد بندا تعتبر له سمي أما محو هاي وأرجنا بندا إلا شم بندا لقد جلها لكن محمد هل بندوير أطول من تركير إن محوها للجري واحد إماضي وتعتر كسم مجري هذا كهر أنت سيف قاله واحد كسم يجي هذا يعتر كت سمين تيجي هذا سمين كذب واحد عيعتر مجري تعديل تعتر هاي ما يقول هاي ما هو قاضي ما اللي تقول قاله إلا عشان هاي هاي يا هان لاي مركز سن اللي سمين يجي قوي تانك أي قاضي سن بلوك على تجي شعب كل سياسة حد كوه حلا أي هاي مركز وكاس هذا هو ما سنت هذا رشالة تعالى إن ورنتي سو شيء هذا meeshan dibaato badan ba ka taagan baaxad weyn cid ogna malaha runtiina gobolka afdheer markasta waan sheegnaa masuuliyiinta laga soo doorto ama hanoqdo heer degmo ama heer gobol ama ka wasiirada ugu jiraan ba markasta way hilmaansan yihiin kamana hadlahayaan dibaato ka taagan gobolka afdheer runtiina muxuu ahaa wadanka halbowlaha waa oo hargeela u jirta muxuu ahaa 30 dhowr kilometar u jirto runtii waxa mooda cid og inay sajirin ilaa haddana degmo muxuu ahaa buntaan go'an oo 4 sano go'an ama 5 sano go'an ba isoo boqotay malaha markastana way maraan oo sidoo kale ay u maraan laakiin isbitaalada waxay tahay in cid ka hadasho ay sajirin tv ka hadana uu sajirin laakiin la xaqiray shacabka wuxuu la xaqirayo waxaan leenahay qof kasta oo dareen leh iyo qof kasta oo damir leh wadada isku xirisay aan hargeeli iyo aan goolka liibaan isku xirisay way go'an tahay saaso kale wadada jarat iyo liibaan isku xirisay way go'an tahay sidoo kale wadooyinka aad loo go'an yihiin وين أنت عايز تقدر لو سجرة عاد ما سد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خضر محوش علي وكالة دوركو أنا